anigoo xuseen sagaar bare ah oo maanta beesh ree ee isku imaatay gurigii walaalkeen hadda ilaahay ree ee loo dhan isku imaaday marka waxaan maanta u soo qaadanay walaalkeen ilaahay wiilkeenay dayib geedi maxamed aan u soo qaadanay haaruun marka walaalayaal waxaad ogaanaysaan maanta inaan si rasmi leh ree ee hadaan nahay aan u soo qaadanay dayib geedi maxamed aan u soo qaadanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aniga oo maxamuud duwow axmed ah oo beesha ree iidla ka mid ah maanta meesha guriga ilma geedi maxamed haaruun yaan joogaa oon iskugu imaanay beesha ree iidle meeshaas ay fadhi iyo tala weyn ku qaadatay imbinimo inaan u joogsanno ninka la yidhaah dhayib geedi maxamed haaruun yaan imbinimo u soo joojinay insha allaahu tacaalaa haddii ilaahay laga helo isku raacnay bilaa mataatiso baan isku raacnay iidla dhammaantiis kii meel walba jira iyo ku kale marka waxaan u sheegayaa soomaali weyn ama beesha awdaaq ama ree faafi ninka inuu imbigii faafi uu yahay saacaddan wax laga bilowdo ilaahay had laga helo intaasaan inii sheegayaa alxamdulilaah waa anigoo axmed galbaahe maanta maxaa meeshan idaa iskugu imaanay dhayib geedi dayib geedi aan soo calaamaysanay inuu maarata uu noo noqdo buungeega maarata faafi ilaa maarata aan gaarno codaaq aan la tagno intaas ida oo ree iidla aan ku soo qaadanay sidaasaa meeshaan ku faataxa marinay oona soo qaadnay ilaan codaaq aan la tagnayna maarata inaan meeshaas id maarata aan ku gaabinna ma rabno gemerka ilaa aan helno ama maarata aan maarata aan mishowgi aan gaarno saasaan ku duceysanay oo ku soo tashanay warkooda gaban intaasaan inidi sheegay insha allahu tacala wasalaamu calaykum maanta meeshan shir baan u fadhiisanay shirkaan u fadhiisanay ninka la yidhaaho dhayab geedi haaruun ninkaasaan yaan usoo joojinay buunga usoo joojinay faafi shirkana uu soo socday maanta keli ma ahayn wuxuu ka soo bilaawday ree geedi buu ka soo bilaawday ree haaruun buu ka soo bilaawday ree jiili buu imaaday maanta iidle usoo gudbiyeen iidle yay usoo gudbiyeen iidlena waa qaaday iidlena qalbi furan iyo wadajir buu ku qaaday meel u joogabu meesha iidle inay ogaato inay ogaato codaaq iyo wixii faafe inuu ogaado ninkaa inaan buunga la rabno uu diyaar yahay oo soo gudbin doono maxamed qaasim usoo gudbin doono qaasim ku xujisiin doono codaaq soo gaarsiin doono waa inaad ogaatiin